halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa maanta lagu soo dhaweeyay ugaas Xasan Ibrahim Nuur oo kamid ah madax dhaqameedka Soomaaliland waxa ugaaska soo dhaweeyay Salaadiin madax dhaqameed wax garad aqoonyahan siyaasiyiin iyo haween waxana halkaas ugu horeyn ka hadlay qaar kamid ah bulshadii soo dhaweeyay ugaaska oo dambeynna ugaas Xasan ayaa halkaas ka hadlay bulshada reer Soomaaliland uga duceeyay kuna duceeyay in arinta colaadeed ee ka jirta gobolka Sool Ilaahay ka qaboojiyo bulshada reer Soomaaliland wuxuu ku soo beegmay xaalad oo ugaasku dalku u baahan yahay waxaan leeyahay ugaaska ku soo dhawow dalkaagi iyo dadkaagi oo ku baahanaa muddo dheerna aad ka maqneed waan ku faraxsanahay imaadka ugaaska aad baan u soo dhaweynaynaa marka hore madashan ugaaska aynu ku soo dhaweynayno ugaas Xasan Ibrahim Nuur iyo madax dhaqameedka dhalinyarada aqoonyahanka haweenka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugaas Xasan oo Ibrahim ba ku sugnaa waddanka Ingiriiska oo maanta dalkiisii ku soo guriyay noqday waxaan ku leeyahay ugaas qalbi furan iyo niyad saafi ku soo dhawow dalkaagii ku soo dhawow dadkaagii oo ku jecel ku soo dhawow roobkii oo noo da'ay ku soo dhawow Soomaaliland oo dhan oo maanta diyaar ku ah ugaas waxaan ku leeyahay soo dhawow ku soo dhawow dalkaagii Soomaaliland ku soo dhawow shacabkaagii oo ay badan aad ka maqnayd waxa weeye gobolku maanta Soomaaliland gobolka Sool mooyaane waa nabadgelyo gobolka Sool la ducadeen u badinaynaa adiguna wixii ka dhiman waad nagu tari doontaa ugaas kulo madax dhaqameedkii oo dhan waa joogaa adiguna waad nagu biirinta wixii tala iyo wixii tusmaaba islaayinta horaa loo dhameystay hadalku waxa la hayaan dabadii hadal dabadii midna la isba taagay waxa weeye hawlu way noo taalla insha allahna waa ducadeen ku badinaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan ugaaska ugaas Xasan Ibrahim Nuur oo annagu aan isku kacaanahay inaan isku dhalinyarahayn haddii baydinkeeda leeyahay burcaawiyintii hore ayaanu ahayn kolka waxaan leeyahay ugaas ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo aad iyo aad ku jecel in badanna ku haybinaya inaad timaado oo aad wixii aad ku leedahay qayb iyo karaamaba aad ka qaadato ayaanu kugu soo dhaweynaynaa waa gurigaagii waa beytkaagii waxaanu ku leenahay qalbi furan iyo farxad iyo sharaf ayaanu kugu soo dhaweynaynaa ee soo dhawow soo dhawow soo dhawow ugaas Xasan Ibrahim Nuur ayaanu ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo aad u bahooriyoodo in badan aad ka maqnayd oo annaguna aanu kuu baahnayn ku soo dhawow waa kugu soo dhaweynaa waxaanu kale kugu soo dhaweynaa bahda dhaqanka ugaaska imika halkan ma caleema saaray na horaa loo caleema saaray waddankuun buu ku soo noqday waa soo dhaweynuun imika maanta tan aynu ka hadlayn ugaas Xasan Ibrahim Nuur oo aynu ku soo dhaweynaynaa dalkiisii iyo dadkiisii iyo caasimadii Soomaaliland ugaas waxaanu ku leenahay soo dhawow soo dhawow hadalkii intiisii badnayd waa la yidhi waa soo dhaweyn inta kale dad hadalka fadhigeen isku oranaynaa waxaan soo dhaweynayaa ugaaskeenna waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo oo aad iyo aad kugu baahnaa waqti xasaasiyada oo maxay dhahay inta kale ay nabad tahay laakiin oo xaggaas ay inay nabad ahayn ayaad ku soo beegantay waxaan rajaynayaa kii gogol dhigi lahaa ee colaadda taagan gogol dhigi lahaa ilaahay ha kaa dhigo insha allah biidmillaah runtii ugaaska annagu isku cusbiin oo la dhan baan wada degannahay dadkii ku caleemashbay la dhan ugu caleemashbayna ka mid baan ahaa maantana waxaa farxad iyo reyreynia ah inaan maantana Hargeysa ku soo dhaweeyay ugaaska oo leeyahay soo dhawow ugaas ugaas waddankeenna barwaaqo iyo bashbash baa ka muuqata insha allah bidmillaahi kariim nabadda dalka ay inta yara shaqaaqadee laascaano ka socotana waad ka qayb qaadan doontaa haddii ilaahay yidhaahdo mustafa layr kaftamay ayuu yidhi xisbiyadii kale meesha ma joogaan ugaasku ma aha ugaaskii xisbiyada ee waxa weeyaan ugaaskii dhaqanka ee beesha marka waa soo dhaweynaynaa runtiina waxaan leenahay soo dhawow si gaar aan u soo dhaweynayaa waxaan leeyahay abti ku soo dhawow magaaladii caasimadii Hargeysa qolyihii reer Sanaage boqoradii suldaanadii ugaasyadoodii si gaar ay kuu soo dhaweynayaan gacmo furan baan ku leeyahay abti ku soo dhawow qiimo iyo sharaf badan baan ku rajaynaynaa dalkana waad ogtahay xaaladdu marayo dalkana waxaan ku leenahay u ducay ducadaada waa la aqbalayaa abti ku soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow dadkan quruxda badan hablo iyo odayaal salaadiin
وقال لما سيدا شرفت له ونكسن يا يقصد وين إنترناشنال هرجيس إيريبوت هذا الكوال اللي يدي أنت سبب نيد ورجع حق حقا الكهاية سلادين تاعي ما لحد لقمت كهوا ورمي هدي الله يلاهظه إن شاء الله بإذن الله الكريم حال دوا سودوين وحي كلاو حي نقوض هلا إن فردقة يوم عركت وحي طلعه اللي سوي درسنا يو وحال الشيخ يا عمد يا نقور هاي نعمة نقور قبل نعمة نسوق ورمي إن أنا قبل الله بريقة دباتوين كتشران إن شاء الله هو عن كده عيني إني إلى هاي نقدر بوتشي عواد ضايع دبتا إنه إلى هاي نقدر بقدر دي صافكرتا وحيد دلال يجهد يا ملح دقمات كان يقرب تاجني يا قوة مكاني بقى يقلنا يا نتيار بانون هاي عواد ضايع نقهر تقنو وحي عن فقه بان خرينا بان فقه بانو أي إن شاء الله بإذن الله الكريم حاولنا نسويتنا سلا الشيخان سلابين ثم ذا شماها مدى الحسبية مد سياسة ومدقن ما دام سلوين تاردقن قوائتاين حول سياسة دواني مقاهل كان كده حقيلينا ما يجرتو وحي كلا وحي نقون يسافر ديجينا سيوانا اكسن بانوغو مهد علين ليادت كاي سلوية الهي بامهد لينا كولانسيي إن انتنو بلشاء هوق روح بضرنا وإلهي سبحانه وتعالى nasiibii ku yeelay inay ugu soo dhaweeyaan madaarka Hargeysa anigoo imka muddo 4 sano ah aan ku soo noqonin dalka wow asbuur kisu fiican saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax ma hadku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa